dhulbahante muuse biixi kuma cabiidin karo kagamana adkaan kara dagaal wuu yidha somalilan sandulla ku aata anuu madaxweyne farmaajanu tegay wa u danarian ma sihayst waxau xilka warajiyey isagoon saiixin oo arintii halkaaanu ku joojinnay raad otaaraaeaaymadawynahadiidmahdi guuleed golmuu ohan doonaa hargaysa animaado hallay cafiyo arrintii midnimada somaliyaasoo iaywuu soo gaahee ydh haialayguubo مرخاتي أي الله هاي طلعت سوق واهن يا سوق واهن ها وسد حيت مليون واحد يرلا ويا كون شخص يوم مرخا مجارا ويا هدول كمركو يمد سكلو عجيبا كل شيء جيا مركي هدول كي ودجناء ويمد أي وفريستي مركي بوق وعي حمر نين أضيع بلد كان كل أو يقان أي صباح وحوي كويري جامع محمد قالمي رادي جامع يران دنيا إلا لا إيه كنا نربا

aabaha waau shaqeyn jiray ayaxa sanadkii todobayo afartan ayaa xerada ayaa lagu daray labayo kontonkiina waa la qoray mudada dheerba shaaale aya ka tirsanbu aaadgsiygii hoose waxaan ku dhigtay amedguray magaalada hargeysa garoonka salaanta awaagaa la oanjira aaweynee adna osila dinaaaenraldad baanjeeda

aan talada ku lahaa ama dacabka ku lahaa oo waaweyn ha noqdaa waa run iga caawiyo garab kale waa jiraan xildhibaanadii guud ahaan khaasatan deegaanka aan ka soo jeedo iyo ugu yaraan laba oday oo soomaaliyeed oo kale oo intaanay arinteedu xildhibaanadaba soo gaadhin si fiigeyga gaadhsiiyey madaxweynaha

e uh, xildhibaane dee dabcan kursigai ra-iisul wasaare ku-xigeenkae sa soomaaliya uh, dadka siyaasaddaa laa dhacsan waxay sheegaan in kursigan aad u yeeshay saamayn aad ka mid tahi ama dadka saamaynta u yeelay oo xataa mararka qaar lagu aaminay kisas waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kiiskai badda ee soomaaliya marka balinta inaan wata kiiska badda u gelin

udunta isku xidha golaha wasiirada iyo raiisalwasaaraha lana shaqeyn karaa wasiirada badankoodoo gacan siin kara a bayowy wasaaraduleda aii alaaa awa wadi fulina dowlada federaalk somaalia sidoo kalena la shaqeyn kara gacanna siin kara madaxenaamarka labadaa boos ee ka sareeya midna kii kowaad yahay midna kii labaad

aadadaad u uh, suurtageliso uh, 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 aniga waxaan isleyaha shan sanaya barkii oo kiiska badda uun ma aha e ablabo biloodna aan ahaa kusime rasalwasaaraha am acti primemnster marki xukuumadii rsaaaa ay dhacday akhayre wax badan baa aan anigu runtii iskudayakashaei ina wakkorh ika yaal uh, iyo talooyinka ya

soo kale dhex galay dowladaha soomaaliya iyo kenya waxaad ahayd mas-uulkii ay dowladdaiyo shacabka soomaaliyeedba u ugmadeen inuu isagu hogaamiyo wadahadalada oo uu fagaarayaasha caalamka geeyo dulada soomaaliya bar waxaad ka horantaa caqabadihii ama si koodan noogu warbixisaa intii kiiskaasi aad hayseen ee aad ku jirteen waxyaabahii ku horyimiruahaantii dawadabadduwaay bilaabantay

markii soomaalia ay gudbisay dacwadeeda kenya ay ka jawaabtay doodeedu waxay ahayd maxkamadda cadaalada aduunku ikhtisaaba ma leh mou baanu kala saexanay arintan ma geli karto marka mudo ayay socotay xiliga doorashadii madaxweynaha ofboiiada maamadda cadaaaddwaasoo saata wa ladaaqm leedahamise ma laha waxaana go-aan ku gaadhay

intay tahay inla tago lagasoo doodo waaxiliyada ay dhaceen dowlada enya waxa isku dayday tubkasta oo ay ku agaldaacin karto ama ku burburin karto amaku ooikarto daaabad ada taa aood diblomasiyadeed hada tahay maadama dal aan burburin ahaayo meel halbowlo ahna dunida kaga yaala awooda idhiid ay leedahay haday tahay midowda africao ay isticmaasho haday tahay dhaaale ay isku daydo ina isticmaasho

ay looyaradoodiio dhan cayariyaan oo ay eryaan oo yidhaahdaan hanna la siiyo fursad aanu wayo d habraacyadiina waa dhigayaan aanu ku qaadanno looyaro cusub kuwii noo shaqaynaye waana khiyaameeyeen sidanay ahaayeen kanbay ahaayeen ama mararka qaar xiligiioo kooban ay afar kun ama shan kun oo beij oo aan muddadaa kooban lagaga jawaabi karahayn oo mid cusub ah ay keenaan waxyaabahaasoo dhan waa ay khiyaareen cudurkro ayan lcomba ku jiraa looyaaad iyo soltrgnr garyaqaang guud iyo xaisyama wada haqeyn karaan muddaau u baahana inala siiyo hadana ay daadaan watigaanu waa isala soo sabirnay anaga waa lasoo dadaalnay akhirkiina soomaalia guulbay ka gaadhay waxaana guushaas usoo hyota somaalioo dhan oo leh

oo qofoda soomaaliyeed wax ku lahaa ilaahayna akhirkii nagu guuleeyay sidii ay somaaliya u rabtayna u dhacday kuna soo gebagaboodixildhibaae dee muddo an an dheeraada ayaaaydwasaakuxeya omaali waaad ahad baan ilayarawasaakuxee ugu mudada dheeraadee somaaliya soo maraa wiiburbur ka dabeyeyaa badwadahaalaomalilaeeomaal

arinta wadahadalada somalilan somalia oo ahaa fil horena usoo qabsoomay waktigii madaweyne sheekh shariif iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo wreeooyin wareegyo wadahadaladii ay soo dhaceen anaga xiligaygii dadaal farabadan ayaanugeliiyadoo ay somaliland doorashooyin kusoo aadanyihiin ayaa dowladu madaxweynaha la doortay xukuumada la dhisay madaxweyne siranyo uu sii baxayo saddexda xisbiye <me> kulmiya iyo wadani iyo id ay u tartamayaan xilka madaxweynenimada nofembar abakuniyo tootoaiiga doorashadina ay dhacayso marka waktigaa waxay ahayd bal in cid mandate oo sharciyad u leh inay wadahadalaa geli karto rasmi ah inta la dooranaya suga musebia cabdi baa ilaahay u calfood la doortay <worries>

yo demarki dambe wasiirka arimaha gudaha somalilan ahaa iyo watiyadii dambe ee doorasooyinka ama xisbiga kulmiy gudoomia unoqon doono intba msbn int dambewlib ulisjiooyi waa sasi marka a xaajadu ku adagtahayna dadka telefoonka ariucuuta soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo xaigaas uga garaaci jiray madaxweyne farmaajo adkaaaa mar aajadu isugu toosan taayna afka taagafre ku-xigeen hore dadku markaay dhegaystaan hadalkaaga waxay soranaaan talow waxaa jira wax gaaroo ka dhexeeya mahdi guuleed iyo musabiixi dw al wgaanmab naga dhexeeya maba jiraan meel aanu ama iska qabannay ama isugu qabannayna runti ma jirto

iyo suldaan amdl ar ay ku kulmayaan saaxdheer oo wada hadallo ogol yahay fursadaha o dhan waa uu lumiye oo waktigii loo baahnaa ma siinin hadana ma muuqaaro inta is-ogole bal inay doorasho ku kala nabad galaan lagu qabto warbalsool galbatay oo waa la arkaaye dedagaalna mslim kuma cabiidsamo walon madaa kaagoyn dhulbahante muse bii kuma cabiidin karo kagamana adkaan kara dagaal uyaa somalilan andul ku aata waaa kaloo iyaduna wa iska hor imanaya fallasiga thelow of logi iska horimanaa inaleexna y secondary school punland bugaagti la qaybiatiaank lagu galay iid cabdlahi denina uu ambayn kaga jiro dhahar iyo baran oo albaabada garaacayo guryaha duledka ceeregaabana doorashadii ka dhacayso xisbiga kaiyo xisbiyadii kale tartanki ay gelayaan halkanna uu yaagooja cadaan ku jiraayo maalin kasta madac baan ku garaacaa oo omalilanbaa xududedisugawaaas ma anfacao xaadaay usugantaaygeooltcs sdla waaaloo baahanaha hogaamiynimo inuu la yimaado ooioshlaagudaa mooaooyinleh ama daaaexildhibaan madaxweyne bixi

yaay adigatu soomaaliya iyo somalilan khaladaad ha dhacaan habka ay ku midoobeen ani oo dee jibbadii soomaali wayn ee waagaa jirta ha jirto shuruudihii loo baahnaayo sidii loo midoobiaaaydoo aaanadoodsai oo nidaamkii laga mid noqday oo la wada shaqeeyey oo la wada jiray oo tobashooyin dhacay awgeedna mar dambe

ay kamid ahaayeen fikraday qabeen iyo inamadii korneylada snm ahaa ee qoriga afkii shirka la hor istaago musabixigana kamid ahaa ik ay qabeen iyoakhiii dadk balinayidhaadan hada intan jirta aan dhisna oo halagu midoobo llaaiin iskusiihayn iyo sidii cabdiramaan tur u usamey sruusame labadi sanadood meeshuu joogay cigaal oo runtii anigu aan u haysto hogaamiye ruuxi ah oo siyaasi bisil oo soomaaliyeed oo lasof siyaasadeed runahant somalina isagoo kale weli aanu soo marin waxyaabo badanoo lagaga daydana leh meeshaa yabyabay oo dhisay kana soo shaeegudb aka saioxaiiagolaha wasiirada anagaadhisnoo qalaba sida miiska shirarka uu u yabyabay oo sidau u dhisay

aadraans gu maasirayana ninka ceesaan wadisteed kagu dhiba waydiinteed wadisteed baa lagu dhiba iyo tuumariyey daahir riyaale tuumariyey maanta ninkiibaa talo ay joogtaa oo boqol iyo afartan sanadooday dalkaasi halgamaen sideean sanona la halgamayeen uh, ingiriis sodon sanana dowladaasoo halgan iyo nafur iyo curada kaga dhinteen saddex iyo soddon sanadoodna ay xaalada godonka kaga jireen tala isaga maanta la taalla mar imanka dagaalada laasaanood a dheceen aa dad badanoo wagaradaasoo e ooree argeys oo reer somalilan oo samarooniyo isabale waaa la waayey qof muse wa ka gala ar ninka aaa ba io hiiinaiaaiima a

waa xudun intiiba degmada canabana gaar isqbaba utahay iyo deegaanki ku fadhidaa xudunna waa magaalo degmosq wadadego marka gobola soauddaa dagaalalagu afjar kara waa in aka ugu barys ee degnaacddibsooawaa inuu qabtaa doorasho ama ururadan ha uqabta tartandooraoad ibalkkasoo baxaan

marar kala duwanna ee wsaaraa etobia madalle kala duwan baanu ku kulannay aragtidiisa ku aadan somalilan iyo somaaliya si weynoo ballaaran oo faahaahan iyadoo wax laii sheegay aanay ahayn ayuu iga waramay e, safarkii u horeeyay musabixi u ku tago cadisabab raislwasaaraa tbiruntsheegay ab amed waxa uu ku yihi mudo sodon sanadood iyo dheeraad ah ayaa faylkiinnu u yaallaa xafiiskayga mudadaassodonka sanadood iyo dheeraadka ahna dnida maanan arag mana jirto ciddiyaa awwatigii dadkaaga aad hogaamin tusi lahayd xalwaarana aad samayn lahad wadaadal dhab a oomiddhala ad somaaliala geli lahad y dladamanjiauntsoo sheegay waaka yimid markii labaad ku noqdan wadahadhiiyy aamed madayne farmaajo iyo muwadalamaadsi aglaalwc abiya amed waxaa lagu wada hadlay in la yiaowadaadaanlasgu yimaado waa jirtaa hadii xataa ay qaadanayso in madaxweynaha somalilan qaadatooo musabi ku fadiisato ofrka ah in miiska la keenaywayaabihii laga wadaadla waa ahad ilaa halkaa looga tanaasuli karo aakin roseka wadaada dhao waaa kalu ogolaaday in abiya amed

我们努力开始，又找呢。